maalmihii la soo dhaafay waxaa Puntland ka tagnaa murun la xiriiray arrimaha doorashooyinka waxaana isqabsiga siyaasadeed oo hawada galay markii ay qayb ka mid ah Puntland ay gaareen xubno musharaxiin ah oo tartamaya kursiga madaxweynaha Puntland qoraal kooban oo maanta bartiisa Facebook ku soo qoray madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Crash wuxuu si kul ugu eedeeyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid kaliya talisa qoraalka ayaa u qornaa sidatan madaxweynuhu wuxuu caadeystay kaliya talisnimo iyo inuu awoodda dowladnimada isku koobo kana dheeraado talooyinka dadka waxgalka ah taasoo natiijadeedu markasta ku soo dhamaato fashil hadaba waxaan wax garaadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Puntland u cadeynayaa in haddii uu qaado tallaabo aan heshiis lagu ahayn taasoo taabanaysa arrimaha masiiriga ah oo qaadi doono cawaaqib xumada ka dhalata qoraalkaas ayuu bartiisa Facebook ku soo daabacay madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Crash dhowaan xubnaha baarlamaanka maamulka Puntland ayaa waxay sheegay in doorashada waqtigeeda lagu qaban doono inkastoo ay ka soo horjeestay maxkamadda sare ee maamulka Puntland laakiin waxay sheegeen in xubnaha baarlamaanka muddo sanada ay xilka sii joogi doonaan isla markaana ay dooran doonaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane madaxweynaha Puntland dhowaan wuxuu ka sheegay magaalada Garoowe ee maamulka Puntland in doorashada waqtigeeda lagu qaban doono laakiin hadda waxaa soo baxay khilaaf horne oo ka dhex taagan madaxda sare ee maamulkaasi محمد حسين ارتيان مقدشو كدورو حرمدا بالله انليميتد كادي غدميس حواره سره iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bila uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibrahal 4 gees